sida u jeedaan maanta waxaan ku nimid kormeer xarunta ciidamada DSF ee Galgala oo ah difaaca hore ee jiida hore uga jiraan duufo badan iyo dhibaato badan iska jiray awgeed dowladda Puntland waxay isku taxallusay ciidan agabkoodii dharkoodii hubkoodii inaan soo gaarsiino tuutahoodii oo faraha ka baxayna inaan ka bedelno maadaama uu gacmo xun galay aan haddeesna la kala garanayn kii cadowga ahaa iyo kii ciidanka dowladeed. Sidaas awgeed waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland oo suurtageliyey ciidankan baahidoodii inuu ha qabtiro. Insha Allah intay hadda haystaan iyo ka badanna waxaan rajeynayaa dowladdoodu inay siiso xuquuqdoodii ciidan inay helaan, darajooyinkoodii ciidan inay helaan, caafimaadkoodii, daryeelkoodii, wixii hore oo qaldamayna gadaal laga saxo. Ciidanka BSF shaqo muhiima ayaa dalka iyo dadka u hayseen. Waxaan idinku hambalyeynaynaa, idinkuna bogaadinaynaa inaad sii wadaan shaqadii aad dalka iyo dadka u hayseen. Sababtu waxa weeye, meeshaan Galgala iyo difaacyadoo dhan mar waa qabow, mar waa kulayl, mar waa buurta, dhammaanteena waxaan halkaa u nimi waxa weeye difaaca dalka iyo dadka. Wax kale u nimi, intaasaynu u nimi soo maaha. Waxaan idinku ammaanaynaa inaad sii xoojisaan, sii laba jibaartaan xuquuq iyo waajib weeye dowladdana wixii aad xuquuq ku lahaydeen inaad ka heshaan. Waajibaadka laydinka leeyahayna waxa weeye inaad dalkeena difaacanno, argagixisada aynu kusoo duushay, oo aan nolol inoo ogolayn, oo aan noo ogolayn inaynu sayn rabno u noolaano inaynu iska qabanno. Soo diyaar ma nihin? Waxaad tihiin mujaahidiin difaacaya dalkoodii, dadkoodii. Waa in idinkoo diintiinii ku dhegsan aad ku dhimataan. Kolay qof kaskato uu bini'aadan iyo dhimanaya, laakiin waxaa loo baahanyahay inuu ku dhinto wanaag. maadaama aad mujaahidiin tihiin dalkiina difaacaysaan, u taagan tihiin inaad dalkiina difaacdaan, dhiiggiina u shubtaan, haddana Ilaahay inaad la hortagtaan wax wanaagsan ayaan idinka rajaynayaa. Waxaan kaloo idinku boorinayaa oo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad garateen inaad ka amar qaataan madaxdiina qaranka, ka amar qaataan agaasimihiina cusub Jeneraal Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Maxkamadda ciidamadu waxay u taagan tahay inay ilaaliso shuruucda ciidamada. Waxaynu waa la baryaynaa yulufamkeena cusub oo aad aragtaan inay ku labisan yihiin ciidankii xoogga Puntland ee BSF Puntland Security Force. Bilkulli ixtiraam kan la gubayaana waxa weeye waa kii baxay ama gacan cadow ha galo ama gacan xigaal ha galo. Waxaa seys looga yaalay oo aad ogeyeen in aan yulifoomka BSF iyo kidkeeda ayna gelin ciidamada dowladda Puntland, shacabka xidid iyo xigaalba. Bilkulli ixtiraam iyo argagixisada iyo Daesh, Al-Shabaab iyo Daesh. Sidaa darteed waxaanu garowsannay oo garannay inaanu ka duwanaano sidii caadada noo ahayd, sharaftayada iyo haykalkaygiina u soo celinno sidii astaamahaygu ahaayeen, aanuna uga duwanaan jirnay ciidamada Puntland ee kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa dembiile ninka lagu arkaa yulifoomka aad qabtaan, sida gaadiidkiina iyo ummadda nafteeda aad u ilaalisaan baa laydinka rabaa inaad u ilaalisaan sharaftiisana u dhowrtaan. Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan isugu keenay. Meesha aan ku sugannahay waa difaaca Galgala ee ciidanka BSF oo maanta si xushmad loogu yimid iyo sharaf loogu yimid agaasimahayaga BSF Amiin Xaaji Khayr. Waan ku soo dhaweynay si xushmad iyo sharaf leh agaasima ku soo dhawow ciidankaagii BSF oo ku jiray dalka iyo dadka difaaca ku jiray. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.